حلبانا كتر سن برلمان كفدرال كصومالية أي جاري مجالد بلدوين جبل كهيران يدوشيت كسعدال كودنا لغوش هجين يتهو كرجلدة دتكو صور تعذر كشبن بيوت كي يصير أكله لعك تشيلن كصومالية أول جديد مجالد بلدوين هذا بعه وربحن أرنكا كؤدن وحم مجالد بلدوين إنه قصدري وريها أرتين الكاكا قصور ما إيه عبد القادر عمر نظارة مجالد بلد وين حرونتا جبل كهيران وحاسو جاري حلبانا كتر سن برلمان كفدرال كصوماليا وفدق حلبانا ضاء هي مجالد بلد وين سو جاري وحقران كديار ذها كسود ويحبنا كتر سن مامل كجبل كهيران ورجيت وفدقا أيا أو كورجلد حالة دعاء في مادي سدو كلا لعك شين كصوماليا أو مجالد بلد وين بليه لصودا في أنا كسعن وجورين سودوين توفدقا وحكاها اللي حبنا كتر سن مامل كجبل كهيران waxaa nasiibno ahmaanta inaad nala aragtaan dhibaatada taalla ama faa'iidada taalla gobolkiina aad ku la tirno nasiibka ka tihiin shacabigiina ku soo dhawaada si gacmo furan si niyad furan shacabigiina way idin soo dhawaynayaan gacmo furan bay idin ku soo dhawaayaan sidaad aragteen waxyaabaha jira oo baladweyn ka jira inaad nala qaybsatiin waxaan ku yiraahdaa kulli hoos baa loo falqayn doonaa marka soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada kulli guud ahaan amnigana waaska boqolkiiba sagaashan iyo shan aan dhihi karnaa wuu fiican yahay sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada soo gaaray magaalada baladweyne oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyay qaabka wanaagsan ee loo soo dhaweeyey iyagoona sheegay in ay u yimaadeen oo kuurgalista oo xaq nolol iyo xaq dhaqaale waxa kale oo jiro dhibaato ka taagan lacagaha oo maaragtay magaalada dollar ma ahana iyo erta maxaa leedahay EBC moogeen wax kale aan ka shaqeynaynin calool xumana nagu ah magac xumana nagu ah ujeedkeenna waxa waaye inaan la kulanno ganacsatada kii u kuurgalno oo la fariisano oo bulshada maxay tabanee maxaa ka maqan heer federaal maxaa ugu maqan heer region maxaa ugu maqan ayaan la dhigay imaanay baryahana uu wada joogi doonaa dhaylaha waa la taataabtay oo xildhibaanadii horeeyay ayaa walaa taataabtay baryahan wadili joona insha allahu tacaala inay la kulantay culaysyo aada u fara badan sidoo qabow qaliil u sheegay oo ku saabsan xagga lacagta oo ku saabsan xagga biyaha waxaad arkaysaan biyaha wasaqda ah oo tirada badan leh wabiga markaan hadda soo maraynay waxaan arkaynay meel cagaar ah dadkeennana meeshay ka cabbaayaan waa biyaha waa wabiyada islamarkaasna waxaa ku furan masquulihii baa ku furma xildhibaanadan soo gaaray magaalada baladweyne ayaa waxay u kuurgali doonaan xaaladaha caafimaad ee magaalada baladweyne iyo dadkii uu soo reetay cudurka shuban biyoodka iyagoona kulamo gooni gooni ah la yeelan doona ganacsatada si ay kaga dhaadhiciyaan qaabka ugu wanaagsan ee lagu socodsiin karo lacagta shilinka Soomaaliga Abuqaadir Cumar Ibrahim Abuqaadir Nadaara RTN TV baladweyne